السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أكسند أودي أشياء نقيمة هي قدر إنتي نجا مضمير بوجوك تان كسر دوادة مقال كان جار كوا مقال كي أما هل قد يأذي قبل أن قادني كاسو يدو أن وجه اللي دونه إسلام كنا وعبدا أن وكجا إيجي دونه تهتك أهل لبدا كوحود كوحا كبدا عكتة برشلونة يولي بقعد كبدا عكتة ليفربول كلنا كعدا جا عوا كمنو كدع دونه إسلام كنا حيسها بدا كلنا كجيمينوس ليجا كلنا كوح بدا ولا جا حيسة ولا جا شكية له ورنتي كلنا سهلنا مركان لفيريو كلنا كاسو حنو كيجي doona wax badan oo ku saabsan ma rabeen aan idin ku dheeraado isla markaana intina badan ma jecelidin in waqtiga la lumiyo siyaasad daraadeed waxaan ku dadaali doonaa in aanu soo koobno isla markaana muhiimada aanu ka eegno dabcan waxa halka xiisa badan waqti ay qaadanaysa marka la fiiriyo sababtoo ah labada kooxood ee laga sheekeynayo ma aha laba kooxood oo sahlan sababtoo waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay kooxaha Liverpool iyo liba kooxda kale ee Barcelona macnaheedu markaasi waxay tahay laba kooxood oo ay joogaan xidiga waaweyn laba kooxood oo weerar aad iyo aad u cajiib ah haysta laba kooxood oo la dhigi karo waa labada kooxood ee xiliyareedka marka la fiiriyo bandhigoodu yahay mid joogto ah isla markaana aan la kulmin silsilado guuldarro ah ama jab inta badan aysan ku dhici marka la fiiriyo way jireen marar laga adkaaday laakiin ma ahayn joogto guuldarrooyinkaas iyo dhibaatooyinka soo gaaray laakiin bandhigoodu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiican mid tabaan joogto ah qaabka uu ciyaarayeen labada kooxood waxa la dhigi karaa waa konton konton 50-50 yani koox kasta waxa haysta fursad iyadu ay ku adkaan karto isla markaana dhanka xiga iyagu ugu gudbi doonto mana sahlana marka la fiiriyo Barcelona iyo waliba kooxda kale ee dabcan marka la fiiriyo sababtoo ah meesha marka laga hadlayo waxa jooga weerar aad iyo aad u cajiib ah xidiga la dhigi karo waxay tahay mid aad iyo aad maalinta ay kooxda tahayna ama kooxda Barcelona hadii maalinteeda ay tahay Barcelona ayaa guuleysan karta hadii Liverpool maalinkeeda ay tahayna maalinkooda Liverpool ayaa guuleysan karta marka waxay tahay mid aan sahlanayn mid la wada sugi doono mid wax waliba oo dhaca la eegi doono runtii geesta kale markaanu fiirino meesha waxaa jooga laba macalin oo xiiso badan Valverde waa taqaanan macalin garoonka markuu ku jiro kubad qurux badan isoo ku soo bandhigay laakiin taatakan markaa deeqtid macalin yaqaana kaif taakul katfa itiraada carabtu yani sida garabka loo cuno yaqaano ama taatik ahaan garoonka gudihiisa wax badan ka sameyn kara sidaas daraadeed sidoo kale club ka tagin waa macalin cajiib ah oo isaguna fursad kale haysta sidoo kale wuxuu ku dadaali doonaa sidoo Barcelona uu meesha uga saari lahaa marka misalna garoonka ciyaarta ka dhici doonto waa garoon 9000 ilaa 100000 ku dhawaad taageerayaal ay soo haadiri doonaan marka macnaha waxay tahay ciyaar la xiisa badan oo laba kooxood oo waaweyn garoon xamaasad leh haka tagin ballanqaadkii Messi oo isagu xilayareedkan sheegay ba diiradana u saaray inta uu soo bilaabay hadafkiisu yahay Champions League sidoo ugu guuleysan la macnaha marka ay tahay odaga ballantiisu wuxuu doonayaa inuu ka dhabayo isla markaana waxa wax waliba u sameyn doonaa sidii Champions League xilayareedkan kooxdiisa loogu abaalmarin lahaa waxa soo idiyada iyagoo jiraan marka waxaanu ka eegi doonaa taatiga ahaan iyo wax badan oo ku saabsan qaabka garoonka gudihiisa intaas oo marka la fiiriyo labada kooxood marka laga hadlayo jir ahaan iyo waliba xaaladahoodu marka la fiiriyo labada kooxoodba waxa jira cadaadis marka la fiiriyo Liverpool saaran Barcelona marka la fiiriyo isan saarnay sababtoo ah Barcelona kulamo ayaa u harsan laakiin horyaalku ay ku guuleysatay taa waxay siin kartaa marka awood dheeraada sababtoo ah xidigaha kulanka marka la ciyaaro kulanka xiga way nasiin doontaa xidigaheeda laakiin todobaadkii la soo dhaafay jirahan Barcelona way ciyaartay si awood leh ay u ciyaartay Levante ay ka adkaatay horyaalka ayaa loo caleema saaray niyadaasi wax badan ayaa anficaysa gesta kale Liverpool cadaadis xoogan ayaa saaran horyaalka dad haba oo aan sahlanayn oo Liverpool taageerayaashoodu waxay ku tilmaamaan inuu baareen ya Pep Guardiola sababtoo ah fursad ma siinayo way badinayaan waa laga daba badinayaa way badinayaa waa laga daba badinayaa yani City ay u keeneen waxay u keeneen United sidoo kale Tottenham marba fanaanad bay gashteen hadana waa la iska siibaya macna ma sahlana oo kooxda la tartamayso cadaadiskaas ayaa saaran marka Liverpool marka dhibaato ayay kala kulmi doontaa saameynta arintaasi cadaadiska City horyaalka iyo mar waliba laga daba badiyo waxaas oo idil waxay keeni kartaa arin halis ah marka la fiiriyo sababtu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaheedu marka ay gool la yimaadaan tusaale kaba soo qabo waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay dareemaan in koobkaba uu lumi karo yani way adag tahay sida ugu xakameeyo maskaxiyan club marka la fiiriyo laakiin wax waliba garoon gudihiisa ayaa lagu arki doonaa geesta kale marka Barcelona dhankaasi way u fiican tahay marka la fiiriyo fursada ay haysato geesta kale marka la fiiriyo
kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu inta badan xidiga ugu halista badan waa Messi. Liverpool marka la fiiriyo waxay ku halis badan tahay, waxay iyadu ka ilaalin doontaa xidiga halista badan afka hore ee goosha. Waa meesha uu dilaaga ka yahay banaanka kubadda duukaale uu ka shuudayo, aysan sahlanayn golaya, yacni sida uu xirfadiisana waa taqaan. Hadda Messi ma rabno inaan waqti ku lumino aan ka sheekeyno Messi, waa Messi mar waliba. Duruufta labada dhinac haddii aanu ka hadalno, labada dhinac marka la fiiriyo, ilaa haatan ma jiraan dhaawacyo ay wada qabaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la sheegay Firmino uu ciyaari doono, sidaas ayaa la tilmaamayaa, laakiin waa la ogaan doonaa haddii shaacada lagu soo daray haddii kale. Laakiin wax dhaawacyo haddan la sheegayo oo saameyn adag leh oo ay qabaan labada dhinac midkoodna ma jiro. Sidoo kale waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigaheedu iyaduna waa u diyaaro marka la fiiriyo, marka laga hadlayo, sababtoo ah xidigaha ay haystaan waa laba xidigo aad iyo aad u fiican labada dhinacba xidigooda marka laga hadlayo. Sidoo kale Barcelona waxay dheer tahay hal mid marka la fiiriyo, waana Messi, waana arrin ay dheer tahay koox kasta. Marka taasi waxay ku tusin karaysaa mid aan sahlanayn, sababtoo ah Messi waa Messi, mar walibana waanu idiin sheegnay. Gurigeeda waxay joogtaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Natiijada ugu wanaagsan maxay noqon karaysaa ay kusoo baxdo? Natiijo kasta oo gurigeeda aan gool looga dhalin Barcelona waxa ugu muhiimsan, xitaa Everest iska dhig, waa wax fiican oo Barcelona muhiimadeedu ay saarayso in shabaqeed aysan gool laga dhalin. Sa daradeed waxay tahay inay difaacato oo aan gool laga dhalin, isla markaana bashabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool weerarto, isla markaana gool ay la yimaadaan. Laakiin markan maaha United, waa kooxdu waa Liverpool. Liverpool waa taqaanaan weerar cajiiba, qalbiga wadnaha dadka rucbi ama cabsi gilgila, weerarkoodu aad ogtihiin aan sahlanayn marka la fiiriyo. Sidaa daraadeed marka Liverpool waa koox halis badan, mana aha marka kooxdii Barcelona ciyaarayso markan Liverpool maaha United, Liverpoolna marka ma sahlana. Sidaa daradeed Barcelona waxaa u waajiba inay jir ahaan difaacato, isla markaana awood ahaan mar waliba ay ku dadaasho in iyadu gurigeeda ku adkaato ama ugu yaraan barbarasi Ever iyo Ever. Intaa natiijo ka duwan oo haddii gurigooda looga adkaado, ciyaartu waa halis Barca. Sidoo kale haddii iyadu gurigeeda gool looga dhaliyo, ma sahlanaan doonto oo waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag. Liverpool markaanu fiirino waxay sameyn doontaa taqaanaa kubad qurux badan oo cadaadis iyo waliba. Haddii Barcelona ay la timaado kaba soo qaad in iyadu ay isku daydo in ay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ama cadaadis iyaba saaran weyba kasoo gashay difaac ahaan, maadaama iyadu kuwan weerartamaya iyadu difaac ahaan ayay samaysay. Koox weerar badan oo Liverpool ah, weeraryahanno cajiiba haysta, marka aad tidhaahdo waan ka difaacanayaa oo gadaal ayaan ka xiranayaa, maxaa la kulmi kartaa? Waxay noqonaysaa inaad adiga nafsadaada isdaldashid ama ismidaamisid. Taa darteed marka Barcelona waa inaysan difaaca ka gelin marka la fiiriyo. Sidoo kale haddii aad tidhaahdid waa weerartamaya oo masaaxooyin ayaan sameynayaa oo boos ayaan furaya marka la fiiriyo, xidigaadu marka weerartamaan waxaa jooga koox weerarka weerarada degdega ku halista badan marka la fiiriyo. Salah iyo Mane iyo waliba marka laga hadlayo kubad kasta oo contra-attack ay helaan ama hajood murtada ay helaan, waxay keenaysaa mid Barcelona lagu ciqaabo aan sahlanayn oo cawaaqib aad iyo aad u daran ay ka dhalato. Sidaas daraadeed Barcelona muhiimadeedu waxay tahay in iyadu ay difaacato, sidoo kale weerartato, si iyadu weerar macala difaac iyadu ay xidigoodu noqdaan awood jir ahaaneed oo xoogan inay sameeyaan si ay uga badbaadaan gool shabaqooda lasoo taabsiyo maadaama gurigooda lagu ciyaarayo. Sababtoo ah Barcelona Liverpool waxay tahay koox halis badan. Haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona aad ogtihiin iyadu ay sameyso cadaadis ama marka ugu horeysa kubaddeedu waxa ugu muhiimsan in kubadda ay gadaal kasoo dhisto. Kubadda gadaal laga soo dhiso waxa ugu muhiimsan ugu horeeya waxay tahay goolhayaha iyo dabcan xidigaha difaaca BK iyo waliba Sergio Busquets oo isaguna noqonaya qal wadnaha difaaca marka la fiiriyo, maadaama burburiye uu yahay. Haddii Liverpool aad taqaanaan kooxda ugu cadaadiska badan kooxaha marka la fiiriyo horyaalka Ingiriiska ama Yurubba marka la fiiriyo sida City oo kale, haatan cadaadiska noocaasi markay isaarayso maxaa ka dhalan kara? Marka waxaad arkaysaa cadaadiskaas marka la saaro, waxaa suurtagala kooxda kubadda cagta ee Barcelona in cadaadiskaasi la saaray iyadu xidigaheedu ay gadaal kubadda kasoo dhisi waayaan. Waxay noqonaysaa marka maxaa xala? Waxay noqonaysaa in kubadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona goosha ninka ugu jira ee Stegen uu isagu kubadda loo dhiibay, isla markaana uu isagu kubadaha
استيقن لكن مشكلة جيرت هذانا كوما في عنا كوبا ده دار سيدا قول هيها إن لا تورو سيدا كلام مشكلة ده قول هيها هدي لقى صوت حتى الأفكار اللي جارسيو برشلونة حديقة دار متجوعانو نن دارو ميسي وكلا أفكار سو جوعو جابين يا ميسي هذا جوا أوكتين إن كوا كلامه واد طبعا حديقة دار متجوعان سيدا كلام حتى كوبا ده هسي إن تيجي ده يجارسين تيجي ده كوما في عنا استيقن مرك waxaan qonaysaa in kooxda kubada cagta Barcelona kubadaha ay ciyaareyso ay iyadu dirada saarto si kubad walba oo loo gaarsiiyo ay noqoto mid kubada gaagaaban isla markaana qaabkii Tottenham iyo waliba Inter ay u ciyaareen Champions League in loo gaarsiiyo kubada gaagaaban oo qaybta dhexe ee qaybta saddexaad ee qadka dhexe in laga bilaabo kubada oo hadii cadaadiska xidigaha Mane iyo waliba Firmino iyo waliba xidiga Salah lagu daray Henderson oo isaga kubada abuura ciyaari doona qayb dhamaan ku sharaxay doona korkooda laga qaado oo waanu ku fiican hadna ay ku fiicnaan in Stegen laakin BK waa ku fiican yahay marka la fiiriyo geesta kale kooxda kubada cagta ee isla Barcelona ayaa ku jirnaay sidoo kale markasta waxa muhiim ah marka inay caawiyaan weerar kasta la qaadayo xidigaha garbaha oo aan ogtahay xidiga alba iyo waliba sameedo hadii la doorto oo tabcan suurtagal ay tahay Mar Roberto midkood inuu doorto marka la fiiriyo sababto ay jiraan waxa aad u xoogan sameedo oo marka la fiiriyo hadii habeenkiisu tahay inay aad u wacnaanayso sidoo kale Messi Barcelona waxa muhiim in aysan kaligiis ku tirsanaan Messi kaligiis lagu tirsanaad waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u halis badan Barcelona marka muhiimada waxay tahay difaac ahaan aad iyo aad u fiican baa Barca difaaciisu waa la gaaray ku xabadan ayaa gaaray marka aad fiiriso xitaa Barcelona United marka la fiiriyo lugti labaad ee Camp Nou markii ugu horeysay shantii daqiiqo ugu horeeyay 12 daqiiqo ugu horeeyay Manchester laba jeer ay gaartay oo marka la fiiriyo sababtoo ah waxay isku dayeen inay gaaraan shabaqa kooxda kubada cagta birta ayay ku dhuftay xitaa kubada Rashford oo hala daqiiqo ugu horeeyay marka difaaciisu nooma la baaso laakiin haddana waa lagu jiraa Liverpool maxaa uu wacan Liverpool waxa ugu fiican miimada waxay tahay in kooxda kubada cagta Liverpool in shabaqeeda xitaa hadii laga adkaanayo laba gool laga dhaliyo gool ay dhalisaa muhiimada waa inay gool dhalisaa natiijo ever ever waa inaysan ku soo bixin natiijo waa inay gool keentaa Liverpool waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa sidoo kale hadii laga badiyo xitaa laba hadii looga badiyo 3-2 looga badiyo 4-3 looga badiyo natiijo hal dheeri hadii looga badiyo dhib malaha marka la fiiriyo gurigaas intee karta gool ay ku soo adkaan karta marka Liverpool muhiimadeedu waxay tahay in gool laga badiyo halaga badiyo xitaa laakiin gool inay dhalisaa muhiimadeedu waxay tahay waata hadii ay badin karto ay badin ay shan hadii waaba ka sii fiican tahay Soma marka Barcelona iyaduna waa inaan gool laga dhalin ay adkaataa xitaa Everton muhiim waa dhib malaha 2-2 waaba ka sii fiican tahay 3-1 ay ka fiican tahay laakiin muhiimadu waxay tahay Barcelona shabaqeed gool inaan laga dhalin Liverpool muhiimadu waxay tahay inay gool dhaliso goolkaasi farqi weyn ayuu go'aamin karaa ba Liverpool waa kubad jecel kubad inay kooxda haysato gadaal ka soo dhisto cadaadiskeedu kubad qurux badan sidoo kale mar waliba ay kubada haysto waxay tahay kooxda kale mid iyadu hadii Barcelona ay Liverpool oo kale kubada ay lumiso waxay taqaanaa kooxda kale inay cadaadis saarto markana sida fudud kubada iyadu cadaadis sida saaris ay ku qasabtay inay qaldaan marka ay qaldaan qaladkeeda ay ku ciyaaraan oo lagu ciqaabo xidiga weerar orod badan ay haystaan marka taana waxay tahay kooxda kubada cagta Barcelona hadii kubada ay ku guuleysto inay gadaal ka soo dhisto Liverpool way u dhamaan doontaa way missina maalinkiis ay noqoto marka Liverpool Barcelona idan waxay u baahan tahay tawfiiq kale inay yeesho weerarkeedu ha ahaado muhiimada qaladaadka kooxda kubada cagta ee Liverpool waa iyaduna inay iska ilaalisaa sidoo kale sababta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubada cagta Barcelona ama Liverpool ba ciyaartan wax uga keeni karto in ay weerarada degdega iyadu ay uga dabcan markasta ay soo baxaan xidigaha garabka kooxda kubada cagta ee Barcelona sida Robertson iyo waliba xidiga kale waa afwan Mandela Nelson Semedo iyo waliba xidiga kale ee kooxda kubada cagta ee Barcelona ee Alba labadaas xidig marka ay ka soo baxaan waxa muhiim ah in iyagu ay ka faa'iideystaan kubada counter attack Sadio Mane way masaxuuyin ay sameeyaan marka sidoo kale Liverpool marka waxa caawin kara xidiga weerara marka la fiiriyo sababtoo ah Liverpool waxay naxban tahay cid ciyaarta u xirto Barcelona hadii ciyaarta ay xirto nooma qatar way jiri doontaa laakiin marka la fiiriyo kooxa ay ku dhibaatoodo waxay tahay marka ciyaarta u xirato adiga difaac ahaan laakiin kooxda ay la ciyaareyso ma aha koox kubada xirata waa kooxdi kubada inay haysato laga soo gaaray kubada weerarkeedu hadii laba Barcelona isku heesho waxay tahay in kubada ay gadaal ka soo dhisto kubada ay sashadan ay kaga guuleysato waxay noqon doontaa Liverpool mid lagu ciqaabo aan sahlanayn sidaas daraadeed Liverpool waxay u baahan tahay in toofiqda kooxda kubada cagta ay Barcelona ay weeyso oo ay ku dagaalanto kooxda kubada cagta
برشلونة. مهما دمر كواحد تلفر بالمشاكل ككلا هي استوى حي تاي. أنت بدو حنا ورجنا كبد أبو رابوس ككوتينيو سيد وقتها جاي بوس كسياد بولغو دي باتونيا. كواحد كبد عقتها برشلونة بوس كسياد ياد بيوغو دي باتونيا. مرك هندرسون مالمي وجودن بيبوس كسي مرك العيار سي كواحدو نوع ما حل به شيء وإذا ده شيء إسلام كان مري جرسين. مرك هندرسون لدي لكانه بوس كسي رغرغا غي جري دون وقت كده كواحد كبد عقتها برشلونة وفي عنا دون طب. سدوا كلام مهما دو حيتها كواحد كبد عقتها برشلونة مركز تا أو يدو عدد سلصارو وإن أي كبدة حديها بوسكويتس يقولي بقى إن حديها قد كده أرثور أو يسقو إن كبدة ما دام حديك أنت بدنا يسكر وياه عدد كقعد ليفربول ويسقو كقعد بيها كبدة لا دار برشلونة حدي يدنا عدد كلوجو جوليستو وحنا قد نتميت يدو كعدك بدعة كتا بانديك يسقو حقوق في عين كبدة على دار oo isagu oo badana soo tuuro waxa inta badan xidiga oo maareeytay maana iyo waliba xidiga kale fursad u siiya gudaha ee afka hore ee goolsha ama riga hore ee gudahaadaba marka kubadahaasna aad bay ugu halis badan tahay marka la fiiriyo kooxda kubada cagta ee Liverpool waxa ay istaa xidigo garba ajiiba marka la fiiriyo Robertson iyo waliba xidiga kale ee Arnold oo aad iyo aad u halis badan ajiiba meel wanaagsan kubada gaarsiin kara 24 gool caawiyay marka ma sahlana mid muhiimada waxay tahay Van Dijk ayaa waxa la yiri waxa lagu aadinaya xidiga kale aan sahlanayn طبعا ميسي ميسي مركي حديقها سيلا الاليان عمالا بحديقو كلا الاليان يا امقان واب ماتيب يوليب سواريس سواريس اعتقانا مركز طو قلتكو وصميو يا سيد اقل دفاعية دا حنا قانا يسميد لقوع عقابة سلا مركا انا قعدكو بدا عكتا ليفربول لبعتاك كلا كلا انتو مركا مهم حيتا بارشونا ايا دو كيتك حتا بارشونا يا كوفي عن صوبتو كيتكو حاوفر دي حديقها سهرانينو في دالو وكاميدي هاي مالكم وكاميدي هاي حديقها كلا كتيني يوليب حديقها دنبالي متكلا فريسيو كاس يساقونا واكيد حديق عجيب ويساقونا دوكتين مركا لبدا كو حضب ما سهلنا عيارتو حيتا ميدا سهلنين اسلا مركا انا ان لديه كرين طبعا وحي نوع النتيجة نوع عاسي كودا ماندون تا داو دي كان صادالية مغال كوسيس نوغور ريب عدد ما سنتي مرو لبا وحان كعود سنينا لايك انا نوغود داشان مرو لبا وحان ادين شاك نداو ديال فضلا لايك نوغود دا صوبتو مركا ستا مغال سو قرين اسحابتي نسيدو ادين سو قارو عدد ما سنتي وانا كيك ماد علنا ناس دا عاد مرو لبا وحران تي دوني غير اتيوب انا قرو حان دي بلان قادينا إن عاد برامج دا سادو قبرتين عنو سي جبارنو عن هوشين سي ودنو مرو لبا نوحان دي لان هاي أدو دماء سنتين من الله يشكرنا صلى الله يشكر الله و إلهي أمهات علينا يقفك أن دتك أمهات علينا إلهينا أمهات علينا يسعد رادي أنه مروا لبوحان إذا لأنها وحان هاي قويس كدوني دي عيارات يوم وحان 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 وكنا هاي إذنك عيانا دي كنا هاي عد كستو في الأفكار كدي بتا أفكار نضالي ليس نضالي شي حتى وحان واركينا مت أنه مستقبل كان يسكر يسكرنا وحبضا عنه كسامين كرامركا مروا لبوحان سنتين سلام من الله عليكم.